وزير دولة وزارة عدالة الصومال خادر آدم ديري ومن تأثير ترايدكو قبت مقالة هرقيسة أي وحاوكا هذي دعا دي كدعا دي حبسي كو يالا مقالة برعو تاسو أي كود انتين لو محموسا كا أي كود لو عمين تركاله كدي مركو وحلالي حانو انقشيو بيوتكو وزير دولة وزارة عدالة وارنتاني كهالي ايا شاقي انقل مدبلن لو في داد كاسي محابيس بساقونا عربكو كو أدكي إن آرنت أسي قعان تلوغوها يوي قارين داوي بداني وحانا هذي لدي سي كمدها waxa ka jirta aan doonayaa inaan idin sheego waxa ka jirta in shuban biyood ka dhacay in habsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco in sida la socotaana shalayta waxaan soo saaray warar saxaafadeed aanu arintaa kaga hadlayno runtii in shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay stadiyada bishe shalay buu bilaabmay habeen hore habsiga dhexdiisa waxaana keenay roobabka iyo raxmaadka Ilaahay subxaana wa ta'aala siiyay iyo gobolkooda ee shuban biyoodka alle socotay bari ahaan bayno iriyada ahaa shalayto runtii markii aan maqalay gurmad weyn baan sameynay gurmadka waxa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda wasaaradda caafimaadka runtii aan aad ugu mahadcelinay hay'adda ICRC xabsiyada maartay tariyaha xabsiga ama ciidanka isbuurta intay la saaska kaashanay waxaan dareenay markiiba inaanu maadaama ay dayihiin habiisto in dad xiran runtii hawlaha sanaxday dhacaana ay aad iyo aad u muhiim tahay in degdeg lagu sameeyo runtii gurmad markiiba degdeg ayaa la sameeyay waxaana dhacay ilaa shalay tawarku waxaan sheegay shan iyo laba iyo konton meelaha war saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof ku dhintay markii hore qof dhintay markii dambena qof kale xabsiga ku dhintay saakana mid saddexaad ayaa isaguna ayaa la soo sheegayay inuu dhintay runtii waxaan marka ugu horreysa aan aad uga tacsiinaynaa deeb xabiista maaragtay aad baan uga tacsiinaynaa weher ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samiriya iimaan iyo qaranka badda inaga wada siiyo dadda inaga dhintay weeye shuban biyoodkaasu saas soo bilaabmay waan ka gurmanay runtii gobolka Togdheer nimanka saa la socotaan waxaa jooga tiim aad u muhiima baa jooga oo xataa ICRC dudiya janib baa jooga aad baa looga shaqeynaya arintaasi waa arinta waana laga hawlgalay janankii ciidanka waxa tagay taliyaha xabsiga shalayta oo joogay saaka waxa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askarka lagu wato xataa waxaa la sheegayaa askar lafteedu inay qaar maadaama dee isu dhow yihiin biyihii eriyada lafteedii qaar baa iyaga lafteedu ciidankii asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodka marka emergency case baa la geliyay albaabada loo furay xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdi iyo qawaaniintii dee la ilaaliyo xabsiga lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo saaka taliyihii ciidanka baxay ciidanna wuu ka haystay janankii wuu ku maqan yahay hawshaasna dee gacanta lagu hayaa wixiisi kasoo kordhana runtii waa idin la socodsiin doonaa wixii kasoo kordha geesta kale mar wax laga weydiiyey arrinta jeelasha maxbuus ku xiran jeelasha marka la sii daayo iyadoo ay dhammaatay muddadiisa oo haddana ku sii xiran jeelasha waa kan agaasimaha xabsiyada oo arrintaasi ka hadlaya dadka xabsiga ku xiran saddex qaybood bay u qaybsamaan qayb waxaa la yidhaha garsugi qaybna rafcaansane qaybna xukunsane xukunkii buu dhamaystay ninka garsugaha wuxuu sugayaa maxkamad in laga garnaqo dacwadiisu ay dhammaato garsoor xukun garsugu way kala duwan yihiin ninka dilka lagu eedeeyo wuxuu leeyahay 9 maalmood inuu garsugo noqdo kiiskaasi laga baaro ninka maxkamadda gobolkeed maxkamadda tashiga ku jira 5-4 maalmood buu leeyahay ninka rafcaansanaahay rafcaankiisu inta uu dembiga u galay sida ay ninkan ugu xidhantay bay ugu xidhantay rafcaansanaha macnaheedu waxa weyaan maxkamadda gobolka soo xukuntay maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ayuu xukunkeedu sugayay inta xukunkaasi ka dhammaanayo ayuu sugaa laakiin qof darajadii dhammaystay 3 darajo dhammaystay oo xabsiga ka dhammaaday oo muddada xabsiga ka dhammaaday xabsi ku jiraa ma jiro isku soo wada duubo dhacdadan ay ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Burco taasoo ay ku dhintay laba maxbuus halka la sheegay inay ku dhaawacmeen tiro kale badan ayaa ku soo hagaagaya xilli ay shalay war saxaafadda ka saartay wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Riira Ashtirafishka caalamiga ee Kalsan magaalada Hargeysa.